السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي السودة وهذا ولا شين زهور اللاكي تشانل كواتش الكيني زهور اللاكي تشانل كسودة وهذا كعمة فرن إيه قلبي فرن إنتبه بليز تشانل كداك عصب تسسكراب كسار لاغده أنشير سيدة إيه دتك كالي أغا فايدان إن سناب شات كيغا دت بدن يسو فيديو وكاس مشي سيوكو قرينيه تليفر لمبر كيغا واتس أب كيغا إن كل إن شاء الله إنفورميشن كيغو دان walaalaha hey qalbi furan iyo gacmo furan ku soo dhawaada in lag deh dadka heshid subscribe kana saar videoga insha Allah gacmo furan ku soo dhawaada maanta iyo jadwalka maalinlaha insha Allah biidnillah welcome asxaabey subax wanaagsan in hada ay waag noo bariyay in alxamdulillaah wa sunna bad kaacnay in waagaya bariyay reerka lagu hurdaa laakiin kaliya ayaa soo kacay way hooyada inay in dadka ka soo horkacdo ayay guriga xaq ku leedahay way waa mas'uuliyad marka aad guri dhan adiga aad dhabarka u ridatid oo waarid aad tahay ee siiba dumar aad tahay marka waxaan rabaa inaan naftaydana ka taxadaro nafta kalena sidaan u maareeyo ilmahayga marka alxamdulillaah waa soo kacay waa soo cadayday musqusha soo galo soo dhaqdhaqday nadiifayaanahay kadib waxaan soo galayaa mas'uuliyad jikadayda koobkaas ayaan biyo qandaca ku soo shubanayaa kadibna waxaan ku shubanayaa dacarta dacarta maxay qabataa waay dacarta maxaa loo cabaa subaxii in dacarta waxaa loo cabaa walaalahay waa ogtihiin wadamadan aan joogno waxaa cunnaa badanaa inta badan annaga cunto aan organic ahayn oo nadiif ahayn ee lasoo kimikaye lasoo buufiyey jirkaaga marka cuntadaas damage ayay u gaarsiinaysaa marka dacartaas waxay kuu sahlaysaa inay jirkaaga sunta ka saarto jirkaaga dhiigaaga nadiifisay sunta ka saarto tan kalena inay calooshaada cleanser garayso ee calooshaada waxa fadhiya iyo wasaqda ka saarto musqusha nadiif u gashid howlahaas ayay kuu qabanaysaa marka xaala dhan ay caloosha hurday way daalan tahay subax way soo toosta iyadoo baahan waxay uguriday ku leedahay maaha marka inaad maaragtay ee sheegaya waxa vaad ah ma sokor ama saliid islamarka waa ku geysa tartiib waa loo dejiya biyo qandacaya caawisaa biyaha qandaca caloosha waa u fiican tahay jirka bini-aadanka u fiican subax qofka kusoo toosa inuu biyo ku bilowdo dacarta marka caabi kadib walaalahay cabaara kusoo shaqshaqeeyay guriga kusoo kala daaqadaha soo furtay guriga kusoo kala nadiifsaday kadib waxaan shiidanayaa quraacdaydii healthiga aheyd meeshu waxaan ku haystaa waa protein shake iyo vanilla shake ayaan ku haystaa labaas ayaan isku qastaa ani badanaa inta badan caagan kor saaran kanna waa kan waa vanilla kan vanilla shake waaye waa formula 1 kanna waa proteinka aniga aad ayaan u isticmaalaa marka kan aan ku darsanayo kan waxaan ugu darsanayaa miisaan ayaan riday hadda kor miisaan ayaa soo kordhiyay miisaanka imika soo kordhiyay miisaan ayaa ka raacay miisaan badan ayaa koray kadib miisaanka markaa riday baashaas waxaa loogu talagalay qofka markuu miisaanka rido inuu isticmaalo waayo murqo ayaa ku sawiran qofka meeshuu hilibkii ka bixiyey ayuu murqu bedelayaa jirkiisii ma samaynayo maaragta inuu jilco oo jirkiisii uu nuxnuxsado uu balaqbalaq noqdo qofka wuxuu noqonaa qof jag ah oo jirkiisu adag yahay quraacdayda halteg ayaa halkaas kusoo shubanaya way jeedaan waxaan ku shiitay waa mango mar kastaba wax ayaan aniga ku shiitaa hal wax kuma shiito ay fruits ka arko ayaan ku shiitaa marka saaki manga ayaan ku shiidanayaa waa kasa alxamdulillaah calooshaydu waa soo cleanser gareeyay dacarta ayaan soo cabay cabaar ayaan kusoo shaqshaqeeyay kusoo ororday tv-ga ayaa shitay inta ilmaha hurdeen wax yar ayaa exercise soo sameeyay kusoo boodbooday dacarta kadibna quraacdayda ayaan sameystay quraacdayda ayaa cuntay cunay videogan maata wuxuu ku socdaa gabdho badan ayaa waxay soo weydiiyaan in abaaya herbalifeta caabo cunto kale ma cuni karimiya maxaa cunaa maatana su-aalo ayaa whatsappka laygu soo qoraa si su-aalahaas u yaraadaan maata waxaan soo qoray jadwalkayga maalinlaha sida aan u cuno cuntadayda saxda ay u saxan tahay cuntadaada hadday saxan tahay jadwalkaaga waa kuu saxan yahay cuntadaada hadday qaldan tahayna jadwalkaaga waa kaa qaldan yahay marka maxaa la dhahay sheeg gabdho qaarkood ayaa waxay soo dhahaan ahayn abaay macaanto miisaan ayaa ridaaya herbalifena ma isticmaalo waxaan ku ridaa miisaanka subaxi ma quraacdo anuu afkayga qadad ayaan sugaa ilaa iyo 7 saac ilaa iyo 12 duhurnimo waxba ma cuno qada ayaa iigu horeyso ayo casho bas ayaa cuna inta kale wax kale afkayga ma saaro haddana miisaankayga wuu kordhaa miisaan badan ayaa socdo isoo koro okay walaalahay meeshaas markaan quraacday kadib maxaan soo samaystay waxaan soo samaystay waan quraacday kadib maata dhar ayaan dhaqaayay waxaa waaye maata waxay noo tahay axad maalinka axaddii maalinka sabtida hool badan ayaa jirto kadib marka cuntadayda cunay kadib 5 saac iyo 11 markay tahay abaaraha qadad iyo quraac inta udhexeyso dhar badan ayaa dhaqay baahi ayaan dareemay marka baahida iskuma dilaayo bilaadan ayaa ahay naftayda ma rabo inaan aan cadaabo ma rabo marka waxaan rabaa si healthy inay naftayda u quudato
rootiga madow ayaan meeshan ku haystaa. Rootigan madow ayaa maxaa lahaa halka saaranaya, waxaana marsanayaa jiis iyo qudaar fruitiskaas ayaa gishanaya. Jiiska waa wada taqaaniin, jiiska waxaa waaye wadamada aan joogna zaid ayaa looga isticmaalaa jiiska qabowga iyo qofka dadka ka difaaca. Sidoo kale maxaa ladhaha lafaha ayuu adkeeya, waxyaaba badan ayaa loo isticmaalaa. Jiiskaas ayaa saaranaya. Marka waxaa waaye markaa hoosh qabanaysid baahi aad dareemaysa bilaada, marba dareemay mar maalina ma dareemaysa, fuul ayaa iska noqonaysa, maal maalina baahi ayaa ku qabanayso. Marka baahi markay ku qoota, baahid ma ku joogay now, waa inaa naftaada qancisaa, wax siisaa. Fruitiska ilmahayga ujeedaan gacanta u saarsaara, anaga dhan fruitiska waa ku nool. Aad siiba strawberry-ga aada ayaa gurigeyga looga cunaa, aad ayaan uda jecelnahay, waa isticmaala animala, waxaa ku cunaa waxyaabaha badan, dhadhankiisa ayaa aada u jecla, ilmeygana sidoo kale aad ayay u jecelyihiin. Marka waa soo dhaqaa gacanta ay u saaraa baketkaas, hal maalin marka maad soo gado subixi, habeenkii ma gaaraya wuu dhammaanaya. Wuxuu saaid ayaa cunaa alxamdulilah. Marka safiriisa waa tana gacanta ayaa u saaraa, fruitiska waa jeclaan ilmaha inaad siiya, zaid ayaa ilmaha fruitiska u siiya. Marka waa kana waxay geerka ayaan soo samaysanayaa. Markaan soo samaysto quraacdeedii, waa quraacdii barkada ah, fiiriya saag waa soo toosay, dacar ayaa cabay, kadib maxaan samaystay sheegeega ayaan samaystay, kadib hoola soo qabtay, dhar ayaan soo dhaqay, waxaan soo sameeyey qadada iyo quraacda inta udhexeysa 11 subaxnimo markay tahay baahi aan dareemay, maadaama aan hool badan qabanayay. Kadib waxaan soo qaatay rootiga madow iyo fruitiskaas iyo qajaarkaas aan soo qaatay, waa si saartay, waa cunaa koob shaaha u samaysana un Herbalife ah, Herbalife tea ah, dhab ayaan isku siinayaa. Naftayda ma doonaa inaa cadaabo. Marka waxaa nii wada sheekadii ahayd gabadha ayaa ilahay markay miisaankan uu nagu kordhooya, cuntana ma cunnamaba quraacanaba. Ogow, quraacda subaxi waa caafimaad, caafimaad waay. Quraacda subaxi waxaa waay aada ayay caafimaad u leedahay, marnaba ha joojinin. Adigoo saddexdaad waqti cunaayo, adigoo maaragtay isheegeen fiikadaadii cunaayo oo fiikadaadii duhurkii iyo subaxii galabkiiba cunaayo ayaa haddana miisaan ridi kartaa. Aniga shantayda waqti caadi ayaa cunaa, subaxii waa quraacda, fiikadayda ayaan duhurkii cunaa, waan qadeeyaa, galabkana waa fiikaystaa, habeenkana waa casheeyaa, haddana miisaanna waan ridaa, gablan waa ku kojkareeya, miisaanna ayaa uga ridaa. Ma jeclina nafta bini'aadanka la dhibo, waayo miisaan laguma rido, quraacaan dayna, cashaan dayna, qadama cunaya, miisaan laguma rido. Miisaanka waxaa lagu ridaa inaad saddexdaada waqti xakamaysid oo balance u samaysid, cuntada jadwalkaaga cuntada. Haddees cuntadaada ayna balance ku lahayn, wax aa miisaan ridaysid malaha, miisaankaaga xawli ayay u soconaya, waayo naftaadii oo baahan saag adooda quraacan oo baahi dareemayo ayaad qadadii gaartay. Qadadii maxaa samaynaya marka? Wax badan ayaad qaadanaysaa, isla marka jirkii ooman oo baahan oo karaayo ayaad waxaa ku gadaba geysay cunto, isla markii vaad ayuu jirka sii daynaya, wuxuu noqonaa qofkii miisaankiisa un kor u sii aado. Marka sheehaygaas ayaan soo qasanaya ii jeedan Herbalife-ka, kadibna fruitskayga iyo qajaarkayga ayaan halkaas ku shubanaya. Qajaarka waa jeclaha, waa cunaa aniga caadiyana cunaa. Markaas waa keesaad, maxaa iga maqan, waa quraacda, quraacdaydii labaad waa tan. Makaashi quraacdaydii labaad waay, miisaanna ma kordhiyo, miisaanna ma ridayo, balance waa jirkaygu balance garaysan yahay, because of maxaan u saxay jadwalkiisa ayaan saxay, hel hilibna ma ikorayo, hel hilibna ma iga dhaqaayo, saasna waa u wadaaya quraac. Shantayda waqti waa cunayaa oo jirkaygu waa nafaqaynaya, waayo hooyo ayaa ahay, waa daalaysaa maatan ilmaha kadib ordaysaa. Haddaad jirkaaga xakamaynin, haddaad cunto nafaqo le aada cuninin, haddaad jirkaaga ku dadaal, haddaad baahida iska ilaalinin, wadamadan aan joogno waa lagu jajabaa, waa maxaa ladhaha isheegeen, waxaa arkaysa qof lagu dhahay ku dhahaayo isbitaalaa taga, meel ay xanuuntay, meesha markay luga ay xanuuntay ama garab ay xanuunay, markaa isbitaalka taga waxaa lay dhahay waa jaban tahay. Maxaa keenaayo? Waa nafaqa la-aanta, nutrition la-aanka jirkiina, iyo waddankan qabowga aan joogno intaba isma baasaynayso. Marka waa inaa naftaada ku dadaashaa sida aa u noqotid hooyo strong ah ee ilmaheeda ka fakaraysa, ilmaheeda korsanaysa. Sheehaygaas ayaa cabaaya, quraacdaydaasna waa qaadanaya. Sheehaygaas iyo quraacdaas baashaydaasa dhab isku siinaa. Waxay ay tahay aniga waa Vico, Vico Sweden waxay ku dhahaan, Sweden waa Vico, af Soomaalina waxaa lagu dhahaa sheeg quraacda ka dambe aday iska baashaal, mataqaanaa iska quraac baashaal aa ladhahaa, because waa quraacday wax cabay, Herbalife cabay, sheegeyga ayaa cabisaakay. Marka waa kaasa. Marka maanta insha allah jadwalkayga maalinlaha ayaan ila qaybsanayaa saakay, insha allah waan soo gelin doonaa video badan ayaa kasoo qaadanaa, subaxii anoo kale babedelaya, subaxii ilaa habeenki waxaan sameeyo. Kadib waxaan sameynaa marka intays isku dhufta, kadib maanta musqusha ayaan hagaajinayaa, musqusha ayaan ila qaybsanayaa. Maatay waa kana san xooga isku qasan tahay maanta saakay, waa shalay sabti ayay ahayd, ilmaha ayaa madaxa laga jaraayay, madax laga habeynayay, xajigas meesha caadadeena noo saaran, shanteeni safa aniga labada cunug aabe
kulligii halkaas inaba saaran yihiin. Brushada aniga lagu hurayo koobka ma jecli, waa ka wasuusa, dadka wasuuska badan ah, waxaan jecelay inaan meel qofka kusta ay ugu jirto. Marka insha Allah musqusha soo kala gareynaya, musqusha soo nadiifinaya, maanta musqusha siris by Dubai, aba aan deganahay, laakiin waxaan jecelay inaan qalanjiyo inay clean ay ahaato. Muhiimadeedu waa intaas, inay meel nadiif ay ahaato, inay clean ay ahaato, inay qurux badan tahay. Muhiimadeedu intaas anay aan ka raaca, nadaafadu baan ka raaca, wax walba nadaafadaas ayaan markastaba ilaaliyaa. Marka waa kaasa walaalahay ee bahladan soo kala habaynaya meeshan dhan ay soo kala dejinaya meelba waxay lahayd ayaan dhag ku soo siinaya waayo waxaa waaye haddaad markasta ka daba shaqaynin guriga waxaa waaye gacanta uu ka baxaaya gacanta uu ka baxaa haddaad wixii dhammaad aad iska tuurin wixii meesha ku yaala aada meeshaada saaranin aada kala habaysan. Bahashaan waxaa waaye tan dharka lagu dhaqo waa la yaqaana. Hadda ka hor intaan ila soo qaybsada hoosana dharku dhaqaya gabdha waxay iisoo qoreen abaaye maxaa waaye Sweden ma qabtiin miya guryahanii ma taala miya gurigu ii taala ana waa tan way shaqaynaysaa laakiin badanaa hoos ayaan kusoo dhaqdaa. Tan waxaa ugu talagalay ilmaha markay uguma tagaan ama jiran yihiin emergency baan ku dhaqdaa laakiin inta badan hoos ayaan kusoo dhaqdaa. Caadi ayay igu taala ujeedda way shaqaynaysaa laakiin waxaan ku dhaqaa dharka emergency-ga la dhaho oo maanta hadduu cunug igu xanuunsada caawo kale uma tago dharki subax ma ooli karo gurigu urinaya markuu iskaga ridaa kadibna darbiyada ayaan ku wartaa laakiin ta hoos waxaa u aadaa. Waxaa dhar markaa kusoo dhaqtay isla markii waxaa helaysa meel aad ku qalajisid waa soo laalaabanay waa soo feeraysanaysaa dhag guriga ayagoo ku qala laakiin laakiin tan waxaa waaye markaa ku dhaqdid waa inaad darbiyadii iyo quraasti korkooda ku wartid waxaa waaye guriga dhan muxuu kaa noqonaa jamjam. Marka dharka yarka ah oo ilmaha marka iga xanuunsan yihiin ilmaha marka yaryarihii waa dareemaysiin wa iska hargabaysayiin wa iska matagaayaan waa shumanaa marku dhacaa markaasoo loo baahan yahay ayaan emergency-ga dharka ahaan ku dhaqdaa wax kale kuma dhaqo. Marka maanta waxaan ila qaybsanaya waxay tahay badanaa aniga foornada cuntada lagu kariyo iyo deno qasaalada iyo frinjeerka igoo soo jiida gadaashooda waa nadiifiya bishiba mar intaan soo jiida ayaan gadaashooda waayo waxaa marar badan waa iska taala waa iska taala waa iska hoosi ka daxalaysani waxay noqonay hoos dhan waxay ka galaha madmadoo wasaq dhulka dhan noqonay hadhow bahashas markay kaa halaawda ama ta cuntada lagu kariyo ee kaa halaawda oo la rabo in lagaa bedelo anaga waa nagala bedelaa Sweden mar soo gadano bahasha hadday maanta ee ii shaqayn weyso waan wacaa ku guriga iga qaadaya mid cusub ay isoo dhigaya marka maalinka lagaa qaadayo mid cusub lagu soo dhigaya qofkii kaa qaaday wuu suusaaya meeshii mudoo wasaq ee noqonay. Marka waxaan sameeyaa waan soo jiidaa tani musqushina nadiif inuu noqoto xataa musqushu way kaa urinay waan soo jiidaa hoosteeda dhan ayaan kalin gareeyaa waa soo dhaqaa sidoo kale foornada waa soo jiidaa hoosteeda soo dhaqaa waxyaabaha culus oo dhan saasaan sameeyaa waa bishiba mar aan hoosteeda dhan soo kalin gareeya kadib booskeeda ayaa ku celiyaa waxba kama halaabayaan inay ku fiicnaata mugi musqushina nadiif biriika maal haday halaawda waxaan waa electronic laga qaadayana dee ma lagu la yaabay ma la dhahay maxaa waa qofkan gurigu ku noolaa dixiriga ku dhashay. Marka saas ayaan wixii ay dhammaaday waa iska tuuray wixii maarat wax iigu jirjireen meeshaas ayaan soo saartay adeegeen waxaynay waxaladeen dhan buraashadeen waxayna diyaariyata musqusha soo clean greysasa nadiif uu soo dhigay tan waa tan ilmaha aan u isticmaala bambarka lagu ridaa. Marka tan aniga waxaan ku jeclahay tan kale awood doortaa waxay tahay bacdeeda wata waa lagu ridaa log ayay leedahay logas markaa xirtid bambariska markaa ku ridid log ayaa gelinaysa logas markaa gelisid bambariska ku jiray ma soo uraayo ma soo baxaayo saxaradii ma soo urayso because log uu leeyahay waa ku ridee marka subax marka ilaa ayaa galabka a isticmaali sidoo kale way dheertaa intayda waaweyn tahay subax markaan ku bilaabo ilaa galabkii oo kale galabkii markay tahay aan ka bixiyaa waa soo tuura mid kale ayaan ku ridaa haddana subaxiyaan ka qaadaa tii kale waa soo tuura saas ayaan sameeya insha allah bahashan ayaan ila qaybsanaya waa toilet fresh toiletka flashka lagu ridaa waa omo caraf xoogaan carafay wadataa marka waxay ku sameeyaa badanaa hooyo markaa tahay waxaa waaye musqushi ilmo yar ku joogaan ilmaha kula isticmaalaya musqushi waxaa waaye waxyaaba aada rabina mararka qaarkood lagu sameyna waa iska dareemi kartiin ilmaha inta ay iska fariistaan ayay marmarka qaarkood ayagoo musqushi nadiif ahayn ay kasoo tagayaan. Marka waxaan sameeyaa bahashan way ku kalin garaynaysaa waxay kaa ilaalinaysaa dhaqniinka badan oo adiga aad dhaqaysid ma arkaysid waayo ayadaa inta badan kuu dhaqayso waxaan ku ridaa flashka waxayna kugu dhaqaysaa wata kugu dhaqayso waxay tahay musqusha kow adigaa soo dhaqaay waa soo cleanay waa soo brush brushka soo marinay kadib bahashana flash ku riday hadhowdii markii maaragtay wax lagu xaaji guto oo wax ku fafaniinaan ma u baahnays brush intaa qaadid inaad wixii ka dhaqdid xoog uga dhaqdid ma u baahnay waa flashe leh ayadaa kuu dhaqaysa way ka dejinaysaa wasaqda dhanay dejinaysaa wasaqda dhanay ka dejinay musqushaada ma yeelanaysa ma madow ma yeelanayso maaragtay sheegay wax oo maaragtay wasaqwasaq ma yeelanaysa ayadaa cleankaaga dhigayso. Marka waxaa u baahanay isbuuci dhan ina hal mar burush u qaadatid inta kalena bahashaas la ku sii daysid waa flashe leh ayadaa clean garaynaysa isla markiiba freshay ka dhigaysaa waxay ka dhigay in la dhaqay camal ayay ka dhigaysaa marka
أنا مركز هوش هو كوسو جاب صدا واي هويا هاي ودالا بالآدن هاي الصبح والمسؤول ما دخل كرو انت قاعد ما سمين كرو مركو حن سمية إن مال ما هكلا دون وان قلت يعني مسقش إلما جو إلما هي ويك مسقش إلى استعماله مال الصبح مركز توصو عن تمرية وان قلت يا إن لكن أسبوعي هال مرة أستاجة ميل والبنك صور خم على دربي على أيضا ميل كستو أنك لينك صور لك أنت كلا لكن وصوت اشترى وحوق استراشين طاقة تنصو مرمرية يصور دلالية مرك فلاش كساس أوريدا يا فلاش كساس أوريدا هوش لو يغيراني تدا أما لي فلاش كاس إنو فرمانينين أنا كاس زائد هذا النوع ما فرمانا قدتك كار كتب فقو لي أساق لو ولك الخاذ كرا مركو حلوغو تلاقى الفلاش كاس إنتا كرو قادي دلاق وسيسي مركي awsaq aku aragtid ama inta fariistid oo qof ku xajood ka fakaco oo iska falaashay hadhow xataa masu uraayay musqushi qofkii markuu ku xajood wixii masu uraayeen ee musqush fresh noqonaysa araf ee noqonaysa mooy musqushi ee gurigi waxa uu aragtay Europe way isku dhagan yihiin maad qof hada caloosh xanuun musqushi galo fadhigana in la fadhin waa laga yaabo markuu qofkii saas u soo falaashay laakiin isla markii mala dareemay hawaday ku cunaysa urkiyo dhan hawaday ku cunay ayadana clean greenaysa wasaqda dhan ee dejinaysa nadiif ay ka dhigay waa loogu talagalay wax hol fududayn marka saas ayaa u isticmaala afar xab ayaa ku jirta ayada dhanba u jeeda saas marka wasaqda lan way dejinaysaa wax madow saaran wasaqda dhan wixii ku harharay dhan dhulka dhigay marka afar xab ayaa ku jirta afarta xab waxaa loogu talagalay halkii xab wixii ku jiray laba isbuuc habad marka ku rida laba isbuuc ayay ugu jiraysaa afar xab laba bilood ayaa haysanaysaa marka laba bilood kadib waa soo gataa marka waxaa ku dareemay marka ka dhamaato marka saas u flashid blue gas marka imaanaya biya cad caadiga ayaa ku imaanaya biya cad marka ku imaadaan mid kale ku riday hadana waa flashanay sidii oo kale u isticmaalaha inkastoo dadka kale badan yihiin oo dadka day zaid musqush u isticmaalaan dad badan maato dhan kuna noqonaya tahay laga yaabo in xabad isbuuc uga dhamaato laakiin anaga family iska yaraanahay safo yiriisay oo kale iyo sudays oo kale waa bambaris magalaan maxaa la musqusha waa saddexdeena kale inay soo heebi iyo odayga bas marka managa dhamaanaysa inta badan waxa waay waxayna hayna isbuuc laba isbuuc xabadina hayna marka halkaas ay ku soo warinta u jeedaan halkaas waa flashka ayaa lagu ridaa marka flashka lagu ridina fresh ay ka dhigay toilet fresh la dhaha way fresh waxa waay macnaha wixii inay ay ka dhigto fresh ee ka dhigto micnaha hawadii urkii wixii dhan ay ka saarto ee musqushii dhan carafka caraf yarna kaaga dhigaysa halkaas aan iska saartaa markii iga dhamaataba dalaqan ku siiya markasta waxaan jeclaanay waxa hoosha soo fududaynaya dhan inaan la soo qaybsado waayo hooyo ahay waa daala saa u daala ayay hooyooyinka dhan u daalan marka waxaan jeclahay waxyaabaha aniga aan faa'iidada ka helay inaan la shargareeyo gabdhaha walaalahee qofkii yaqaana waa yaqaana qofaan aqoon inuu ka faa'iidaysto hal qof oo ka faa'iidaysto ayaa aniga farxad weyn ii ah marka waa kaasa walaalahay saasana nadiif uga soo dhigay musqushii oo dhan gacanta soo wada mariya wada bahashan kalay waxa waay waa tuubo tuubadan aada ayaan u jecla aniga waxaa jiro dadka qaarkood waxay isticmaalaa meeshaas caag ayay dhigaan ana caag ma dhigo biyaha waxaan jecla inaan ka dhargo dadka biyaha aada u jecla ah marka cabayan inaan ka dhargaan jecla biyaha maatna cabo marka musqusha tahayna biyaha inaan ka dhargaan jeclaha marka caag maxaa la dhahay caag ma ku qanacsaniba maatna waxa waay soo qabo isku shub haddana biyo kale isku soo shub waxa waay kadeed waa marka tuubadaneyto dadka rabaan oo biyga aninka soo gataa badanaa marka iga halaba hadana midka waa furo mid kala soo gata oo biyga ka soo gata dadka ilmaha aad ayay ugu fiican tahay dadka ilmowleyd ah ee anfacay aad iyo aad waa ku nasanaysaa kuna cunug halkaas ay istaajisanaysaa markaas xarada ka dhaqaysid waa qaadanay tuubadii farrarka ku siinay ma daaleysid maadana caag ma sii wadaysid ma soo wadaysid markaa way saysanaysid oo kale way kuu fududaanay musqusha markaa fadhiid oo kale way kuu fududaanay biyihii ka dhargay markay kaa halaba halkaas ka furaysa ayada dhan waa furay mid kaas oo gadanay halkaas kaga xiray marka labada meel boo shaqeynaya tan kora hadaa saas u qaadid tan hoose way xirmanay tan kale hadaa furtid marba mida furtida shaqeynayso tan waxay leedahay meel oo laga qabto marka hoosaa dhabka siina biyo horey kaaga soo gudbinay marka aad ayay ii anfacday aniga kuley marka cunugayga weyn dhala ayaan soo xirtay aad ayaan wax uga fahmay marka umushiyo kale way ku anfacaysaa umulaa tahay biyaha qandaca u baahan tahay marka way saysanaysid dadku way saysanayo dhan dadku waa yeeladaay qof in facilina ma jirto mina aad ayaan u jeclay tuubada ani caaga maadna la iska daboodo waa ku daalaa tan kale gacan aydo kaa wasaqa gacanta kale hal maadna ku furfur tirood aa ku noqone marka insha allah tuubadaas dadka yaqaana waa yaqaana inta kale walaalahay gabdhaha ilmuleydan ha ka faa'iidaysteen gurigoodana kusoo xiranayaan meesha leh farrarfarar tartiib taada jawi degan marka waa kasoo walaalahay musqusha saasmaasha iskaga soo qalajiyaan badanaa musqusha waa qalajiyaa tuunjiga sudays halkaas u dhigay tuunjigiis iskaga fadhiistaa marka baashan horanay la qaybsaday i fresh tan waan furaa halkaas aan iska saaraa waayo musqusha markasta waxaan jeclaynaa inaan wasaqda urka xoogaa yar ka saaro halkaas aan u saaraaya
انت كلو نظيف الحمد لله نظيف منها والنظافة مهمة مدة ان ونظيف وانت مركاك عنت وضع مريم على دربي جم على الميل والبنخو اسبوع اساس ايهان انت كلو فلاشة باشس بلوغة سوق فلاشة ايضا سوق الخيسو ان حالك ما لنا سبتي ذكرنا كسول لابنا حدنا دبنا جا جلسي دي وقلب على الدربي ان مرايضا ها وحدن ان وابوفينا وان ترسترايا مركا واكاسا لون كساس ان سوق لتشيي وايو حيهيتو ان kabal aan ayay ku gali kartaa kaga soo bixi kartaa waa ilma ay joogan in masuheeb wuxu fariista asayxligiisa soo fariisto markuu u wixiis dhameysto iyo waxa ay kaalay dhaqdhaha marka waxa ilmo waa way galaayeen marka qaar tumka waxan jecelinaa qalajiyo markasta soo qalajiya waa soo qalajiya marka insha Allah waa ka soo walaalahay kadib maxan sameeynaa muskuushan soo dhaqay hoose u dhigay dhar soo dhaqay in kadib waxa way waqtiga qadada ayaa la gaaray ilmo waa qadaysiiyay qadadooda kala siiyay qadadooda gooni waayaga in inta waxa ay ku karsaday waa briiska qamantiga iyo qudaar ayaan isku karsaday ayaan isku leh sameystay in kadib qadadii ayaan guranaya in digaagas ayaa idii diyaarsan digaagas ayaan saarnaya in inta sayn hadan isku soo dhufan doona hadu Ilaahay raado in qadadii quraacdii aan la qaybsaday fiikadeeda aan la qaybsaday إن شاء الله وينقص عليه سائل لي عاوة وحن سمينا إنت هنكسي حنايو إن شاء الله فيديو قبل بدن أيان شاء الله إني ما رحتي أي وحكة فهمنا هدو إلهي رهدو اللي لجوجيو إن شاء الله إن ما رحت خذ لك تقو إن قرع لك تقو إن عشا لك تقو اللو نهوال ساعتين مركة لساعتين عمت لك متخو عمت عاف ما لأيا عمنات جد ولك عمت نوال الصح ذا كلية إنت سأيات هليبكا يكوري ذكرتا لكن قرع دو عاف ما تقرع بوليك هكا تقو هديك لو حواي وحيا ببضن عود الراك وكسو دك دقايو ma fiican quraac la anta ee subax markii soo tooso wax baa afka la galiyay leeri dhagaxna allah ka dhigay wayna wax cuntid way waxa way xal dhan ayaad hurudinta soo saadad alashad way baahan tahay marka qadadiisa saas ay soo gurtay reer basbaas ay ahay marka soo nisheega basbaas aad ugu dambeeyay liin iyo basbaas reer moos hatamiin hajiga gafadi hajiga halka soo fadhiyo ku qadiin asna in liin iyo basbaas aniga hadayna guru oo cunto ma cuni karo marka saas ayaan waxay ugu soo shibtay qajaarkayga gooni soo saartay qajaarka ma marmo ee waxa saa alxamdulillaah kadib markaa qadiyay waxaan rabaa inaan hoosh iska fududeeyo maadaama ummaata ay tahay maan xadhe hoosh iska fududeeyo waxaan sameeyay xawaashid ay iga dhamaadeen baashan ayaa niga faa'iideyna insha Allah anay markasto in liidalka unba anay ka adeegtaa meel kale kama adeegto miilig alaabta soo tuuro taleefanka iigu degsan yahay alaabta soo tuuro taleefanka kala socda taleefanka ka fiiriya markaan arko waxaan u baahanahay waa ka doontaa marka arko waxaan u baahneyna dimaar kuma u baahni marka waxaan ku jecelahay waxa waa waxyaabo quality loo mar soo tuuraya oo kuwan faa'iido oo haddana waxa ku soo gadanay cheap aad raqiis u yihiin marka soo gadanaysid mashiinkan dhowr mar raadin jiray meelo kale ka gurguriyay qaali igu noqday liidalkan ka gaagaad jiray maal dhow soo tuuray taleefanka ku arkay waa tagay waa soo gatay marka waxa waa waxa ku shiidanaysa bunka waxa ku shiidanay xawaashida waxa ku shiidanaysa sheegeen in heelka iyo qurfaha waxyaabaha arf arafta dhan ee uyu ka anfacay inay ku shiidatid wana bahal yar macaanu saas markaas ugu xirta qardam isku leeyahay wuxuu leeyahay qayb qoful iyo qof furu leeyahay marka waxaan rabaa inaan diyaarsado in aniga in xawashida washida hal mar ayaan shiida jikada ma jecelina taagnaada markasta waxaan waxaan dhahaa in fiidiyowidii dhan waa ku jiraan markasta waxaan jecelina hoosha soo gaabsado hoosha inay u dheeraato ma jecel waayo hooyo kaligeed oo wax walba qabanaysa ayaan ahay markaan digsiga dabka saaro in maaragtay kabsar iyo tuuntumo ina xawaaji gooni u qararciyo u dubo way ugu adkaanaysa marka waxaan sameeyaa markay iga dhammaadaan hal mar ayaan dubaa xawaashigayga iyo wixiiga waan dubtaa waa sameystaa caaga ku shubtaa meelaan dhigtaa tuuntaydii kabsartaydu waan la soo qaybsada waan sameystaa fridgekan gashtaa hadhowdi waxa ii fududaanay digsigii dabka ii saarna inaan si sahla ku karin karo 5 daqiiqo aan ku karin karo waayo wixii oo dhan ayaa ii diyaar ah hal mar la soo qabanaa waa isku tartara caraftaydii wixii oo dhan way diyaar ii yihiin way ii habaysan yihiin guriga kaamsi halaabay halkaas hoosh ku kaaga soo gaabanaysa insha Allah hadu Ilaahay iraado video waxaan soo wada hadu Ilaahay iraado wili alaabihi qaar ah helay qaarna wili waraadinoya maxal dhahay shaqaanadaha sida loo bangeeyo iyo alaabaha lagu bangeeyo ayaan soo wada waayo waxa way qaanadaha marka iska ka qasan yihiin jikadan way iska ka qasmaysaa hadu Ilaahay iraado inta waxaan ku shubtay xawaaji burbur iyo xawaaji dudub waa taqaaniin badana briiska loo isticmaalaa laakiin aniga briiskayga waa taqaaniin waa digirahan sameystaa qamantiga briiska ahaan sameystaa waxyaabaas markaa sameysana ayaa caraf u darsanaya carafta loo baahan yahay sumaha caraftan ku darsanaya caraftaasaan u sii sameysanaya wax yar xalowdi korka dhararkaaga siina wixii ii noqonaysaa caraf waxaan cuni kara ii noqonaysaa laakiin cuntada markaysa carfeynin kuma baxaysa adiga xataa oo mateedkaa kuma siinayo
مركزاس أن سود بنا وسيد يا سنة ما دام ما تأحد حي إن سنين تأكل الأرض قليل إنه إنك شتوا نوحي رن طيح حنا نوين إحنا نادي نوحي رن بيش زي إنه فرمان يسوع لكن عندنا محل ده مركو وذيك شقينا يو وأكل الأرض بالله وأنا وعي وحواي قد سوي حسوا تص قد دياري حبة حو المي هي قد الديار سو جوري هجا منها وحواي أرض كي ولي مركز طبعا حنا نها فرنا تمس إيه فرنا مركز تو أرض كي جاي شرو سبتي أحد بس أيه ودمنا غرب حل ناس طاح مال ما هكلا دن وألك الأرض سبتي أحد محل نصلي بحترق جوري أيه هول كاك صوب حيسو oo maatan la qinta ka baxinta ka bax waxa waa hool ma dhamaanays hooyo marka tahay ee masuuliyad qaaday ee gurdin aan masuul ka tahay waxa waaye hool zaid hadriimaysa maartay waxyaaba zaid ah hadriimaysa taaki marka gabar ah tah guru hooyada joogto waxyaaba badan madriimaysid marka masuul qaadid un baa wax dareemi karta waxa waaye culays badan ku soo koraayo inaan bigaas wax kasta adaa laga sugaa hooyada tah wax walba adaa lagu diinaya wax walba adaa laga sugaa nadaafadii laga sugaa qurxintii laga sugaa kara cunta raashinkii laga sugaa ilmihii nadaafadooda laga sugaa hooyinimada booskeedii naga soo baxday laga sugaa alxamdulillaah marka waxa waaye waa xillan وقف لن بلي آدر إيه كليس إيه وإن رب إنو قدتو إن شاء الله إيه نكو قد الله ناقريغو ماركا هل كاس إيه نكسو شباك دي بولاله واشيدا يا إيه فيديو حدا ينطوبي هبين سنين إحنا وعودينا يا واي واسو ساري شلا إذن سو سارة رب سنين تا إيه واسو ساري واي إيه وقتيق أجام إيه نقضي ماركا عاوي نقني سينا إيه ديت قريو وحيني سو قرايا تلادة برسو حدو إلهي راح إن شاء الله بإن الله وحرجينا يا والله هاي إنت بضن إنت كهيلي دونتان إن شاء الله فيديو دان صوضة بضن عليك ووعي قلين وحاواي ديري قلين وحاواي حق المها إنا مارك تميلو بأن أنا وحان نقانو أن أسكو شير قريو نفسي دا والله إنا كل فائدي سنو مهيم الدواء إنتاس marka waxa way xoga iyo baasho kulul ku shubay halka qabood dhulka iska dhig oo jeesa qiiqiiso ayda kulul ku shubay markaas oo kale u istaagay automatic ma shaqeynayso in la qaboojiyo rabta markina qaboojiyo ehed anna waxa way waqtiga time kan ku xisaabtan booyo waxan taaganahay wax walba wax raba dagdagna ka dhigo maarta xataa banaanka in ilmah galbka u saara raba in hawo soo siiyo samra jiro galab walba in ay mi banaanka u bixisay rabaan markuu degdeg ah waxaan leh hawsha hal mar iska kala tuur guri iska kala nadiifi ilmaha banaanka u bixi kadibna xal u soo xareey wuxuu dhalin inta u diyaarisid markuu waxyaabo badan iska isugu inaan dad caawiyo inaan maaragtay masha Allah marka halkaas aan ku shubana walaalahay meel ayaan saarnaaya saa maaragtay markaan wax karinaay aan korka ugu shubto suugada baastada ma u isticmaalay laakiin waxaan isticmaalay markaan digiraha kariyo isku karinay sida briska ama u karinay markaan briska qamadiga sameysanay waxyaabahaas aan u isticmaalaa laakiin markaan baasta sameynayo oo qamadiga ah ee ma qashub ma u qadaray xawaashiga ma way xawaashiga briska way waa ka soo walaalahay sa soo diyaariyay markaan waxaan ku daray huruud fresh organic ah way ee wadanka wad Soomaaliya iyo Kenya marka laba qaado oo huruud aan ku darsanaayo dhag ku siina jig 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 aan ku daro huruud waxaan ku daraa huruud oo caafimaad dhiig ayay nadiifisaa ana cuntadayga dhan huruud ayaan ku daraa siiba huruudan waa huruud organic Soomaaliya hata waxaan sameeyaa marmarka qaar kood biyo intaan ku qasto koob aan qaadad haafkeeda oo maarkta oo huruuda qaato ku qasto ayaan caba aad ayay maarkta caafimaad u leedahay huruud oo fiican tahay marka cuntadayda dhan aan badan ayaan isticmaalaa dad badan ay soo weydiiyeen in maxaa la hay sheeg WhatsApp-ka iyagu dhahan yaanyada ma isticmaashid adoo yaanyo isticmaalaa kuma aragno in badan uma badni aan yaanyo ma isticmaalo cuntadayda caadi natuurka ayaan isticmaalaa waxa ku aad u isticmaalaa marka booska yaanyada geliya waxay tahay in huruud ayaan zaid u isticmaalaa ee fifisha lals ayaan zaid u isticmaalaa waka sawala lehay mishiin kas hadho wadi waan tirtiraay wa qalajinaya baaketkiisa in ku rida booskiisa in ku celinaa insha Allah waxaan soo wadaa video ka hadli doono in qaabka jikada loo xalayo insha Allah marka kadib dharka wa soo dhaqay waratani dhahay saag dharki aan galay duhurki wa soo dhameeyay wa soo dhaqay saddex bac oo raas soo dhaqay halkaan ay ku soo daadinaa waa halad ilmaha hostel loo dhigay bambariska loo dhigay cunug marka bambariska gooyinay sidoo kale waxyaabay dharki dhana soo wada dhaqay ee waxa sax marka maxaan sameynaa in dharka hada iska deesidid bacdood ku gurtid meel iska dhigtid wax ku daaleysa marka ilmihi banaanka ay jiraan samar waay aabahooda waday aabaha dhahay in ana bixinaa banaanka geeynaayo marka in hooshayda kala dhameystiranaya dharka dhan iska laabaaya waay dharka ta meel dhigtid adigu ku sugaayeen wasku jam groobey marka maxaan sameeyaa ani badana waxaan sameeyaa dharka marka soo dhaqo waa kala bangeeyaa dharka ilmaha waan kala saaraa waxaan u kala saaraa waxay tahay guriga hadda maalmo aragtan Yurub
iyo qurbo dhanba hadaan ahno, mar kasta ilmaha dharaa loo soo gadaa, bil walba dharaa loo soo gadaa, ilmihii dhar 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 gurigii dhan dharaa isqaadanayo. Marka waxaan sameeyaa dharka markaan soo dhaqo, dharka ilmaha waa kala bankeeya, waxaan raadiyaa maradii ka gaabato kale aan loo baahnayn ilmihii dhan ka gaabato, maradii dufkacdo oon dareema inay dhammaato aan loo baahnayn, maradii googoodo jubaha iyo waxaasi aan arkaa inay tunsiibatay, waxaas dhan waa qaadaa, qashinka ayaan ku daraa, mosi dhigto, inta nadiifka ayaan ka baxsadaa. Waayo waxay kaa noqonaysaa gurigii dhan wuxuu kaa noqonaa armaajooyin uu kaa buuxsamaa. Waxaa kaa buuxinayo waxaad u baahnayn oo macno aanan lahayn. Waxaa macno lahayn marka muxuu armaajeed kaaga buuxinaa? Baatiyadayda, diracyadayda xirana, xataa marada aan arko inay gaabatay ee khalaasta ay u dhammaatay, qaarkood intaan jarjar istiraasho gacmaha ka dhigta, qaarkood hadda istiraashooyinka iga bataan oo kale, waan qaadaa, waxaan ku daraa qashinkan ku daraa. Qaar gabadhayda u gogoladaa samarka, qaar kale oo isdhahaayo waxba rajo ma laha, zaid u dufkacin, zaid u baabi'een, waa iska tuuraa. Waayo waxaa waaye haddaa marada iska dhigata iska dhigata iska dhigata, gurigii dhan wada jaam, marada dhar xadhu waxaa ku noqonay inay kala laalaabi weysid, armaajada markaa soo furtid dharka inay iska soo daadanayan, dharka inay isku jajabeen, dharka inay armaajada markaa furtidba shoo kugu dhacay fool xumadiisa, laakiin armaajada markaa furtid qurux dharkaaga ku kala laalaabi yihiin, fanaanadihii meel, surweeladii meel, buumooyinkii meel, garamadii meel, maaragta wax yar oo baseed ay ku wada yihiin. Waxaa ku samayn kartaa inaad dharka markasto aad dhaqaysid inaad dharka kala baangaysid, oo dharka aad u baahnayn qashinka iskaga dartid, dharka aad u baahan tahay oo muhiimka ku in aad dhaqatid. Marka waakaas dharkaas saasan usoo kala bangeyna, walaalahi waa soo kala xareynayaa, aniga sabti kasto dharaan dhaqaa, sabti kasto dharaan dhaqaa, sabti hadaa dhaqin axadaan dhaqaa. Waxaan u dhaqaaya waxay tahay ilmaha guriga joogaan, maatan waxaa laisku daadaadina, waxaa laisku hadlaynaa maradii, siibkan siibkan siib, ilmoolay qofkii ilmoolay unbaa dareemi karo. Marka waakaasa halkaas ayaan soo laalaaba dharkana, halkaas aan ku daasada gurigi nadiif waay, meel walba waa kasoo shaqeeyey, waa galaba ii tahay, casar waxay ii tahay, waxaan umaleynaa lixdii iyo barki meelahaas ii tahay. Gurigi dhan waa soo tirtiray, waxaan isku diyaariyey jadwalka habeenkaas saxweya, gurigina soo tirtiray, kuraasta waa tirtiray, armaajooyinka meel walba soo tirtiray, gurigi dhan kaliin dharkaas soo laalaaba, waa kala xareynaa dhar kasta, mar walba meeshay leedahay soo gelinaya, mar walba meeshay leedahay loogu talagalay ayaan soo dhigaaya. Iskuma hal meel jog kuma siina iga gaarsii baxshi ma dhahay. Markaan soo kala baangeeyay ilmaha armaajadooda dharkoodii oo soo kala baangeeyna horan ila qaybsaday, haddaa videodayda ku cusub tahay, dib u tag jadwalka guriga sida loo saxo armaajooyinkiisa usoo kala baangeysan yihiin ayaad ka arki doontaa insha allah. Armaajadaas hore ayaan ila soo qaybsaday, ma doonay haddana maaragta inaan nagu sii mashquuliyo oo waqti niga lumiyo. Saas ay meesha ugu soo habaysanaa waxyaabihii kaley, kareenkii, bahlada carfisa, halkaas ay wada saaran yihiin, bahashaan odayga lugta ku xirto, saliidan oo kale, saliidan waa massage oil waaye, badanaa marka shaqada kaa badato habeenkii oo kale, anay dadka dhabarka xanuunahay, dhabar xanuun ayaan qabataa nin sheego, marka waxaan sameeyaa massage oil, dhabarka ayaa laigu massaajeeyaa, waxay wixii siina way kulushahay, waa saliid chinese ee way kulushahay, relax meynaha murqaha, maaragtay murqaha way adkaanaya, maqta murqihii kuu dibcinay, dabci kuu dibcinay, jirkaaga dhanna wuxuu noqonaa jir dabacsan. Marka relaxan ku dareemaa, inaa maaragta ganaashaan ku dareemaa, marka habeenkan isku masaajeeya. Saas ayaan guriga kaliya nagu soo dhigo walaalahay, guriga dhammaantiis, guriga dhan waa nadiif alxamdulillah. Marka waxaan rabaa timekayga inaan qaata aniga marka galabkii iyo nafsadayda nolosha, micnaha waxa waaye waqtigaaga inaad kasoo dhex saarid hooyo markaa tahay, hal saac ku nasatid, laba saac ku nasatid, hal saac bar ku nasatid, laakiin haddaas intaas aada ka helinin waa ku daaleysaa, aada ayaa ugu daaleysaa. Saliid waatana sama aan lahaa, waa saliid chinese waay, chinese iskale saliidaneyto. Marka waakaasa halkaas ayaan saaranayaa, saas ayaan usoo kala habeynaa walaalahay qaaliga ah. Kadib waxaan rabaa aniga inaan galabki nasto oo hal saac oo nasiinaa qaata, inta ilmaha banaanka iiga maqanyihiin, inaan dad caawiyo, dad alaab la dalbo, nafsadeyda u nasto, xoogaa relax qaato. Meeshan waxaa iigu jiro waa cuntadeydii galabkii, casriya ay soomaalidu taqaanaa, swedishkana vika ayay dhahaan, casriyadeyda. Looska ayaan zaid u jeclahay, looska waxaan u jeclahay waxaa waaye looska saliid ayuu leeyahay, jirkayga xoogay dry ayuu noqdaa. Marka saas la jilay loos ayaan soo qaadanaa, mar galab walba wax, galab walba loos ma cunaay, galab walba wax. Marka shaahiga ayaan haddana soo qaadanaa, shaahana laba mar bas ayaan cabaa habeenkii, ma cabaa habeenkii, daa cabaa hurda la'aan ayuu ku ridaa, ma seexanaayo, laakiin waxaa cabaa subaxii iyo galabkii bas, mar kale ma cabo.
marka halkaas aan biyahayga kula kusoo shubnay koobkayga shaaha, kistaas yaroo looska ayaa afka jeer ku siisiina baahima dareema hadda dhawaaqday, laakiin haddana waxaan waxaan isalee casiriyo calooshaada jeer ku sii afkay gacanta isku hay mid qaana. Wadamada aan joogno qurbaha walaalahay wax cuntadii ayagu cunayaan shantooda waqti ayaan haddana hilib kurin, laakiin anaga soomaali jadwalkiin ayaa qasan waxaan rabnaa saxan bariis saxan baasta inaan isku sii dayna dhano maxaa u cayilooya ma quracdi ma qadeeye maxaa u cayilooya jadwalkaaga sax in cayil muku imaanayo marka jadwalkaaga saxdid saddexda waqti ee jadwalka sax insha allah biindillaah. Waa kaasa halkaas aan koobkayga kusoo qashtay iyo looskayga, jikada waa nadiif, meel walba waa nadiif, ilmihii banaanka ay jiraan intay ilmaha maqan yihiin ka faa'iideysanaya oo maskaxda dejina waay hooya tahay maatana buuq iyo qayla iga celi kan iga yeel kan iga yeel ayaa ku jirta maskaxda ku fareejaynaya aan ku dhahay fareejo aa kaa baxayso marka time yar oo maskaxdii relakis ah adduunyo orod laguma gaaro geedkii orod lagu koro orodaa loogu soo degaa marka naftaydii yaan dayacay naftayda aan ogaado aan taaganahay marka halkaasaan soo fariisanaa intay ilmaha maqan yihiin horta hal saac ama laba saac wixii ugu filan markaas iga soo gaaraan aa waxaan qaadanaa oo relakis ah intaas yartaan relakis ka qaadanayo nafsadayda koobkayga shaahan soo qaadana hool gurigu iima taalo kadibna waxaa rabaa inaan dad caawiyo oon dad waco kastamaro isoo waceeyeen ilaa saaki markaas hool hayay oon dhahaya xadhowin isoo wacaya dadkii aan ku celinaya dadkii caawinaya inta caawin karo waxyaabahaan u baahnaa meesha kasii dalbana anigana insha allah biidnillaah kadib waa iska daminaya waxyaroo relakis aan qaadana waxaan sameynaa kadib casho time ma dhamaanayso hool casha u istaagaysa haddana cashada inaa ilmaha kala siisid ilmihii kala seexisid kadib iyo seexasho ayaa imaanayso insha allah commentiga kusoo qora insha allah jadwalka maalimlaha fulka saa maalinba ilan maalinba saan maaha maogtahay maala dhaqiinin maala wax qabanin saa u qaato isbuuciiba mar inaan ka dhiga ayaan rabaa video isbuuci hal video oo jadwalka subaxii ilaa ay habeenkii markaan seexanayo oo video goosgoos aan kusoo qaato insha allah biidnillah hadaa ka heshaan hoos kusoo qora inaan isbuuciiba mar soo geliyo sida videogigas aad maarata uga bogataan jadwalkanan igu saxmo asagoo ka hadlaya jadwalka cuntada asagoo ka hadlaya jadwalka guriga asagoo ka hadlaya jadwalka nadaafada iyo noloshaada naftaada intaba inaan soo qaato waayo qurbaha waxaa waaye qofkii ilmo ku dhala ayaa dareemi karo qofkii ilmo qurbo ku dhala ayaa qurbo xanuunkeeda dareemi karo aada ayay u xanuun badan tahay markeeda keliga aa ku tahay siiba adan familkaygana kuu dhoweyn aada ayay u xanuun badan tahay marka halkaas ayaad soo fariista walaalahay wax dad yar ayaan caawinaya kadibna wa iska damin doonaa relakasiir ayaan qaadanaa wax yar ayaan iska nasanayaa markaa nasto kadib biyo badanna waa caba biyaha aada u caba maalinkii subaxi ilaa duhurkii laba litir duhurkii ilaa habeenkii laba litir intaas ayaan rabaa inaan dhammeeyo biyaha waayo way fiican yihiin markasto snapchatkaygaan soo geliyaa biyaha in zaa-id loo cabo markaasa walaalaha insha allah biidnillaah waxaan jeclahay markastaba inaan is dhiirigelino markasta waxaan jeclahay aniga wixii gabadhii walaashay ana iga maqan gabadh walaashay ina ii ziyaadiso wixii aniga aan qof walaalkay ku dhaamo inaan u ziyaadiyo markastaba maaragta marka las caawinayo lasgarab taagan waxyaaba badan ayaa kala faa'iideysan karna laakiin marka qof kastaba xaasnimo igu jirto xumaar ay ku jirto maaragta qofkaa marka uu dareemayo qofkaa marka wax kuu faa'iideynayo ama qof walaalkaa waxaa laga yaba inuu kaa faa'iido badan yahay kaa aqoon badan yahay kaa cilmi badan yahay kaa wax badan yahay kaa wax kasta kaa badan yahay marka in lakala faa'iideysto oo qofka walaalka ah wax kasta laga faa'iido inaa ana ii faa'iideysin inaa idinka naga faa'iideysto gabdho badan ayaan ka faa'iideystaa gruubyada qaarkoodan badanaa reer gruub ahayn gruubyaan galaa wax badan ayaan faa'iideystaa dada wax u faa'iideeya waan kala faa'iideysanaa waxyaaba badan aan isku shargareynaa wanaaga maaratay siday gabar walba gurigeed u dhaqan lahayd siday gabar walbaba gurigeed u haysan lahayd siday hooyo walba ayda daal dareemeynin gurigeeda ay u hantin lahayd sida maaragta aan kala qaadan lahayn habka qurxinta guriga habka laisku qurxiyo habka nolosha micnaha waxyaaba badan aan ku kala faa'iidi lahayn waayo gabar walba fikrad gooni ayaa ku jirto qof walba bil-aadane fikrad gooni ayuu leeyay fikradihii markay isku imaadaan oo aniga aan fikrad keeno adiga fikrad keeni qof kale fikrad keeno waxaa laga yaabaa fikrad fiican inay meesha nooga soo wada dhexbaxdo oon kulligan ka wada faa'iideysano ee qof walba uu dhaho wallahi waa ka faa'iidi waa ka faa'iidi waa ka faa'iidi marka insha allah biidnillah markasta waxaan jeclaa ana inaan wax faa'iideysto markasta waxaan jeclaa inaan wax barto waayo adduunyadan ayaa waxay tahay dharaar walba oo dhalataba subax walbaba
wuji goona ay kuula imaanaya shalay hada caafimaad qabtay maat inaad caafimaad qabina ayaa laga yaaba shalay hada gabar ahayd maat inaad nolol kale ku soo biirto guursato marwo noqoto laga yaaba shalay marwo hada ahayd maat inaad single mother noqotid oo group taha laga yaaba shalay hada hooyo ahayd micnaha adduunyada waxa waay maalinba wuji ayuu ku keenaya maalinba wujigaas barasho ayuu kaa rabaa barasho cusub maalinba subax kasta u baaga baryo waa isbarasho iyo noloshii kow iyo isbarasho wax aada garanayn ayaa kugusoo wax kastaba kugu dhalanayo oo ku imaanayo marka adduunyadu uu iskadhib badan tahay in ilaahay sharkeed hana muutiyo ilaahay qeyrkeedana soo xijiyo qof walba walaal in meeshuu ku uuman yahayna allaha ka tiriyo kulley qof kastoo bil aadan un waxbuu dareemaya waxbuu tabaya waxbuu dareemaya waxbaa ka maqan waxbuu u micnaha hindisaya marka insha allah biidni illa anaga isku duceyna walaalahay inna isu duceeya inikana ni duceyna ana markastana iscaawino markastaba gabadha walaasheena gabadha kale ku digan anaga aan maaragta isgarab siino anaga aan maaragta dumaranahay hooyooyin inaana wadanaha laga yaaba haddana hooyooyin ahayn kaba dumar kaba isma dheeray soomaali tirahda gabadha walaashaa meesha ka qaldanta ka toosi haddaa wax ka dareemaysid u sheeg hadaa meel ku dhaantid ku maaragtay ku biiri oo dhiha baay saas i saas samee micnaha waxa waa adin ajar iyo kugu sagto adoona aflagaadiinin adoo caytameyn adoo waxba dhihiini insha allah inaas caawino garbaha isqabsano biidnillah marka waa kaasa walaalahay qaaliga jawigeega markuu soo degay waxaa lasoo gaaray habeenkii my tinar habeenkii insha allah cashadaydi ilmahayga cashadayd waa sii wey soo laabteen waa u dhaqdhaqay waa soo cadiyay cashadooda sii waa soo siixiyay howl badana soo qabtay alxamdulilah kadib aniga naftaydii cashadaydii ayaa umaaday cashadeedii saaka suquraacdeedii waa nila qaybsaday hadda waa cashadaydii saaka waxaan isticmaalaya dacar dacartii saagan isticmaalaya hadda caawa ma isticmaalaya caawa waxaan ku bedelaya viber caagas kuusan oo kor saaran ayaa ku qasanaya booskii dacarta ayuu ku jiraa isagana waa sidoo kale inta dacarta qabata ayuu isagana qabtaa marka jirkan wuxuu ka saaraa weli veberka wuxuu ku jirka ka saaraa subaga ayuu ka saaraa saliid badan haddaa cuntay dadka macmacaanka xalwada badan cunaydaa tahay jirkaaga subagii amaadlan cunaysay ayuu habeenkii marka aad cashada ku darsatid wuxuu ka saaraa jirkaaga dhan wixii subag ku jira ayuu ka saaraaya marka veberka ayaan ku darsanaya booskii dacarta veberka ayaa gelinaya laakiin kuwii kale waa kuwii saaka isticmaalaya marka sidaas ayaan qurcadeedii cashadeedii ayrihi cashadeedii healthiga haddana kusoo samaystay marka saaka waxaan ku shiitay mango aan ku shiitay laakiin caawa waxaan ku shiidanaya moos ayaan ku shiidanaya mar kasta waxbaan ku shiitaa mar walba aniga hal wax hawaaway ma ahi dadka dabeecad waxaan leeyahay haddaa maanta wax sabno hadda hadan cabaar joog ma cuni kiri wixiinaan bedelaan jeclahay marka moos ayaan ku shiidaa mooskana aadan u jeclahay markaan ku shiito herbalan nutrition sheegaga markaan ku shiidanaya aada ayaan u jeclahay mooska waa number one uu iyahay aniga waa my favoritega marka saas ayaan cashadeeda usoo shiitay walaalahay wax hoola hadda ii harta male cashadeeda marba haddaan shiito hol iyo mataalle ay ka dhigan tahay way ugu dambeysaa lastic game aan lahaa marka meesha kasta waa nadiif jikada soo nadiifiisaan subax markaa usoo tooso jikadii oo nadiif usoo galo markasta videodeeda kusoo qaataa hadda haddee nalalkan iska daminaya aniga insha allah soo diyaarana soo cadayna hadeed good night aan lee insha allah walaashin suhur laki insha allah videogataa kashen subscribe ka saar haddaa igu cusub tahay lagre share gre insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.